السلام عليكم. هو دكتور مولود كدر دمان تبي لي سلامي. مركنا وحنا كهذا لنا برنامج كنا ها روش كي عافمة. مركنا وحنا كسوق هذا لنا عايز كروش. وانا جي مر بيه هروق هذا لنا. مر عايز كسوق هذا لنا وعشان ما يلا هذا تن. ايا روش كلا سيا تذكر. فكر استو موادنا واحد شفته عايز لسيو او بلاش وانا قصب وحلا دواء أبسات اللي ميديسينسكي استرخواني وحي كان بيجان تاي كومبولسري ميديكال شوانسوي وحلا يدو و عين عيمسكي قصب كها بلاش كان دي عاوي وحلا غا قال مايو تن ضد موادين تخرج كات حي محل مركا كو سهل ذاتا محل بحي سمية وراغ راح تسيدتو هيك دي كانت هاي كو انا تيجي كرتو دختر كاست اوف دي دل كويال هذا ممكن حتى على كان ممكن لو كتب ما كان كتب ومر بالبا دختر كاست اوف واي يقول دوين هي دختر كي مركو دي قفكه عادي او تيجي واخا لو ما بعرف وين وراك بس تو وين مش هقول مركا هاي حاجه لا هاي يا رحنا مرد المجال كله مش بتمر كلام waxaad ku qormaysaa marka dhakhtarka kugu dhow ee deegaanka halkaad degan tahay magaalada dhexdeeda qayb kasta dhakhtarka ku jira xanaana laga hadlo xanaana aanu muddo ay lahaa qol clinic bara marka taas aan ugu qeyb ta degmada aad magaalada ka degan tahay markasta bal ma la soo shan jeer ma inta kuma qoti oo wax ku qabtaan ama aad si noqoto ama meel laga hayo dhakhtarka caafimaadka takhasuska doontaa u baahdi wadu tagaysa marka waxaad tagaysaa dhakhtarka guud dhakhtarka guud baad u sheegaysaa qofkaas u sheegaya waxa haya waraaqmana waa u diibaya maragtay aymskaas waxaad u sheegaysaa ama u sheegaya qofka maratay maa hor ku imaado u sheegaya waxa haya saas markaa ugu diraya dhakhtarkaas guud dhakhtarada kale takhasusyada kale wixii u baahan hadday indhaha tahay hadday hormoonada tahay dawooyinka hadday gabadh u la tahay marka caafimaadka maanta ka sheekeynaya dr recent صراحة دي حاو ها كل حاجة تعمل كم رجل يا إنك تقول كيستيكا هذه حاجة أيوة عرفتي هم بسكري جيت كلامها هيو رجل يا قالت لي تقول كيس أدو خاص خاص هدي أدو بعاتو أول ما كان فيزيشن هو حاول ما تكاس كان يعلم ده أدو كويسة وقلت لي ما كان عن سكوبيا وحوي يا أنا البوش كان ما هم دين أسكيل يندروش كا عفمت بلاش waxaan ku sheegay xawii inay ogaataan de dunida caafimaadkeedu iyo shaqeeyo ugu yaraan tan halkaan joogo waan day warkeen haya oo aan bes jaclaan lahaa sababtoo ku sheegay xawii waxaan jaclaan lahaa inay nagana sanoo kale loo sameeyo dadko oo waxyaabaha dhibaatooyinka laga marayo labay jirteenba oo haddii dhakhtarka kaahay mushaharkiisa iyo wixiisoo la dowladdu qaabilsan tahay dhakhtarka من هذه هوسبيتال كانت دي هوسبيتال بس ما زلت بنتي تهاي بس هنا يوم على كتير عيب دول دول اللي راحوا تقول حبس كسر على الناس هذا اللي بقى نحن قاعد نستحوي ضد كي بس كف قيرة وحنا صين بغنية هو قال تقول لي هالسين بغنية هل كي أي كم بغنية هاي أنا نختار لنا دول دول اللي راحوا بغنية هاي المجال كستا نختار قول لها لا تخصنا كستا oo wasaaradda caafimaadka ee hayd maartay inay arrintaas kafaalo qaadato taktum tuulo kasta magaalo kasta hubisana in dhakhtar ugu yaraan mar tuulooyinka kala saara dhakhtar gudoon joog iyo kala kala saara shaqeynis magaalooyinka kala tahay magaalo magaalo kasta tirtira badan tahay waa in maartay loo dhigo meeshii dhakhtar takhasus loo kasta qalinkii wax kasta yaro oo hubiyo inay joogaan halkaas لسانه كل شيء ما خاصك والله الله يبارك فيك انت عايز شلون سمينا يا ابن الشر ايه من السماء مركا فرنت كما تو كوكو كوكو سابسين يلوني وعايز او شاكاس يا ان بالكا تقول انه مد واحد ثاني هنا انا اسكا هاد مقع على اسكا شكر يعني تهدوا للنمل هنا الضدك وحلو وقف تدور النمل الداري الضدك تقول انه وحبك قراي تقول ماها tan inaga waxa ay abaanaga noo soo dhalay ma in maga de lagu sugo ugu maaragtay wax iman toora zayna u sheegay dowlad ma
waayo meesha waxaa loo joogaa keliyaba waa dad baa mushahar qaata, siyaasiyiin bis waa dadka laga soo qoray cashuurta, siyaasiyiinta mushahar siiya bis, wax kale ma jiro. Hadhow kii hadla xilli leeyahay maxaad ku hadlaysaa mushahar kii aan qaadanayna waa ka dushiibi. Marka waxa waxa ku sheegaya in aad dalbataan waxaad xaq u leedihin ka shacab ahaan oo marka war la helo ayaa tala la helaa. Marka waa taas oo inaad dalbataan intii caafimaad bilaasha qof kastaa helo, inaad dalbataan in haddii aad mudaharaadaysaan oo Soomaalida waa iska garanaya waxa la mudaharaada waa siyaasi waa kursi laga qaaday iyo doorasho lagama wayo, inaad u mudaharaadaan caafimaadku waa u soo baxdaan mar keliya arki maysid Soomaali intay soo raacday magaalo degan leh caafimaad la-aan baa jirta. Caafimaad ma hayso dowladdu, warka ma hayso dhakhtar, maala takhasus noo jooga kimidaa noo joogi doona. Marka mar waxa la weydiiyay xagga endocrinologist dalki ma joogo magaranaysa dal dal oo lagu leeyahay takhasuskaasi ma joogo, waxaa qabta wasaaraddiidina fadhi tahay caasimada Hargeysa lagu leeyahay ma joogo. Marka ku tiraa qofka hal baan dhakhtar endocrinologist ama ka shakiyo sanad shaqadaas nooca awtag dee waxa weeye waa fadhi war lagama hayo, waa iyagay tahay qasab ku tahay inay doonaan ogaadaan takhasus kasta ma yaal ma la haya caasimada ma jira magaalooyin kale ma jira ay ka war hayaan. Haddii la waayo iyagay tahay waxay weeyaan wasaaradda caafimaadka ayaa gabta shaqadeedi, dadkuna waa inay markaas ee doontaan wixii ay xaq ugu lahaa inay cashuura bixiyaan oo aanu la oranun shardi sanadka la iska sugo. Marka doorasho tubaan doorasho la qabo waayi ha la qabto, nin baa u daneysa nin kale baa daneysa maa maada daneysane. Marka asab soo koobaya waxa la idin leeyahay maaragtay raadsada wixii aad xaq u leedihiin u soo baxa waxay xaq u leedihiin si laydi siiyo. Haddii waxa la idin hadal habeerkii wax ma siiso, haddii hadla weydaan ruu ila kaasa laga maqan wasaaradda shaqeynta iyo shaqada noocaas ay ahay waxaan la soo taaganay u sheegay habeen leena dii shaqada wasaaradda caafimaadka ku tiisay u shaqeeyay inaan laga fiyaa lahayn inta reer la siiyo reer hebel baal ka fadhiyo reer wal ruqad waah. Marka ay wa taasa sabto ko biyaa wa tabaasadi wa salaam alaykum.